dhiyowga magaalada Dhadhaab Xuseen Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyay halka uu maraya barnaamijka farabixinta oo galay isbuucii labaad. Arrintii farabixintii si fiican baan ku bilownay. Qabanqaabantii iyo bilowkii waxaan bilownay taariikh 11 oo ay jiifafta listada ay noo keeneen. Marka arrintii hadda waxaan marahaynaa isbuucii labaad. Marka alxamdulillah ilaa haddana si fiican bay u socotaa. Hadda kulan shumab badan baa soo marnay oo Dhadhaab ay ka mid tahay Dhagaxley, Labasigaaley, Madax Giisi. Marka haddana waan ku sii wajahanahay inaan lokeshano kale aan sii gaarno. Wallaahi ilaa hadda dadkii way faraxsan yihiin oo hadda dad badan baan qabanay. Hadda ku dhawaad ilaa 1000 ruux waan u goynay. Marka taageedka inaan hadda waa maalin kasta inaan at least 100 si ku imaato. Inaan ku wadno marka rajada inaan insha Allah. Marka laakiin dib meeshu ku jir waxa weeye waxoo dadkii baa nidaam lahayn oo meeshii dayridii baa isku dhameynayeen oo qeylida marka waxoo taasna interruption challenges kuma qabna. Laakiin alxamdulillah ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Mas'uulkan ayaa sheegay in aysan jirin wax musuqmaasuq isla markaana aan shacabka wax lacag laga qaadaynin. Wallahi wax corruption hadda aan maqalni ma laho. Chief of Tain hadda marar baan u dignay iyo guddigii ku shaqo lahaa. Marka alxamdulillah ilaa hadda wax corruption oo socdo ma laha alxamdulillah. Meesha lacag laa qofkii lacag laga qaado waa suxun baa la yeelay waa inaan ogaano. Marka meesha hadda ilaa hadda wax lacag oo la qaado ogna ma laho. Dhiyowga Dhadhaab Mr. Xuseen Cabdiraxmaan ayaa sheegay in markii faraha laga bixiyay shacabka kuwooda xalaasha ama saxda noqday sharciga dalka la siin doono markuu barnaamijka dhammaado. Faraha aan vetting ku sameyno laba foom baa jirta mid fara bixin waaye marka faraha laga bixiyo meesha baa kibandaha loo goyni. Marka hadda inta ka dhameyno countiga baa u direynaa haddana countiga baa sii baasmareynay. Marka kadib baa Nairobi loo diray marka kadib marka insha Allah rajaynayna in kibandaha uu soo baxo. Shacabka ayaa ugu baaqinaya dulqaad muujiyaan isla markaana u hoggaansamaan hanaanka guud iyo qaabka ay wax u socdaan. Haddii bulshada waxaan dhihi lahaa marka inay iska sabraan horta midda hore tan labaad inay nidaam naftooda isu yeelaan marka inta maadaan inay qayli badan keenaan oo maaragtay irdiya iskuulka ay jijabiyaan. Hadda nafteeda meesha Liboy baan gelay oo mata dadku sheegay inay maaragtay iskuulka ahlayn maxay iskuulka horta waa xaway waa public facility. Marka tan kale waxa uu sheegay in kastoo jidadi iska xirin inay sabraan ku iman karnaa imaadaan maxay anaga lakooshama ma aadi karno maxay vetting committee waa laba bes marka waxaan isku ogolaanay inaan maaragtay sub county headquarters ka dhigno. Marka dadku waxaan dhihi lahaa bal soo sabra marka soona dadaal insha Allah. Qaar ka mid ah dadka haysta sharciga ayaa cabsi ka qabay in laga qaado sharciga xilliyada ay faraha iska bixinayaan balse dowladda ayaa u xaqiijisay inaysan jirin wax dhib oo ay dadka la kulmayaan. Cabsida dadka kibanaaqa waxba cabsi ay gelin. Maxaayl waxaan dowladdu way ogtahay dad aa jiraa si qaldan oo kibana ku helay oo refugee ah laakiin waa jiraa in dad kenyaan oo maaragtay gaajadi iyo dhibaato iyo dibad inay dibadda aadan iska rabeen oo marka farahooda saas ku galeen. Marka dhib malaa wixii un aan komitee isla garano qofkii hadduu kenyaan yahoo oo maaragtay la garanayo wax dhib u leheen kibanihiisan uu iska haysan farayna waa laga bixina marka insha Allah. Maxamed Baaruud Xuseen warbaahinta Ista Dhadhaab.